jirtay awgeed aan booliisku qortay waxaan hadda ka tirsanaa hoggaanka isgaarsiinta booliiska soomaaliyeed oo ahay sarkaal bulkata koolka la isgaarsiinta oo qaabilsan qaybta programka aad aan ugu faraxsanahay waxaana jeclaa inta ay in ka badan oo ka sareysa inay gaaro haddoo alla idmo wadan wuxuu ahaa dhiso haween wax walba oo noqota haddaysan haweenku ku jira wax ma hagaagayaan waxaan leeyahay shacabka soomaaliyeed gabdhaha qeybada kala duwan u shaqeeyaan kuwa gurka joogtada waxaan leeyahay annaga modelna nagu dayda waxa annaga aan qaban karno inay qabqabtaan aysan niyad iska gelin waxaad ma qaban kartid raggaa looga talgale wax rag looga talgal meeshaa ma jiraan waxaa qabatay in la qabtaan aan aaminsanahay waxaan leeyahay noqda wax barta oo heer aad gaartid aan maanta ku faani karo in aysan dad aan u baahan annaga isku filan nahna aan rajeyna waxaan leeyahay marka indhaha la kal qaado